madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ansixiyey sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2022-ka ayay horey u ansixiyeen golaha xukuumadda ee federaalka ayaan meel marinin xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa xisid mudan in miisaaniyadda aan loo gudbinin aqalka sare ee baarlamaanka, madaxweynuhu ay ishayaan taasi oo ah ku tumashada dastuur, balse nasiib darro aysan jirin cid wax ka qaban karta. Waa Hibo Ibraahim, Ismaaciil, Star TV.